بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعن مركله إذا لهنتين بها داوضي البرنامج كينا أو برنامج كيفان كا يستوغان تطبعات كان طبعا غيبية هوريه وحا مرتي يواها غيبتنا مرتي يواها هل أبوركا دادا ير سعيد إبراهيم دول أو لو يقانو قري حقا قبيضة نبدأ لفتي كذا وحما كترسي ها وات تحبان كسمي تحضو بحا ورانيسا نولا نبدأ كما مار مكرو نوع كستوي هاي قران جاء نفتي لوغا دغاي نبر اولاديده نينا راحه وما سيحان كرن نود ديريريده نيت غودب اوكسون بان لدين نحدين غودش غوغشيده ورمانو ديغا غوي يا دغال لوغ نبات غوريه ددي نبد وا قاليه نوقو كوي تيقدو واي وا ناروره وا لوغ نستين نبد كالميسو نسب يو غوبا كاشتين نولر كو قيميسو وا لوغ نمعايستا افكاي نبد سو هويسو ناديهد كو دافيه ادو نبد كلا هيبسو ددي نارا شيطانك او نبد داويسو oo talada ha ku naafacdeen nabad islaam beexso inta ay fidmadu naaim tahay waa nimciye guule nacdal qaba inuu toosiyeena waa nasiye diini balaayada darnaas uu jiyo naaxiya jiree waa xeeshay nasaariye iyo hudnool ku bixiyaan waa ni taa muslim gaadhe iyo naafadaan hay warmaanudeyga gooyay dagaal lagu nabad guuriye dad iyo nabadu waa qaaliye noqo kuway teeqdo af xumadu nactooyay dhashaan nabadna waa u cadawe hadii aan nabdigu joojin karin ereyn nusqaameedka أما نقول كأورك يا قلبي قلنا حرك باندينين عرب كاجا نحسدي دبنها نوض هذا الكاجا نعسني موحي كاجي مدوه كنا سبية نتشهد واقع أنت ودبو النجاي ساي نبر هذا نحلي جبير هي نحن حدية بينها في علاضة نحوس تاع عقل جا ناقصة شعلة كل كندي إنكار دعنا نعد الليل مية ورما نودي جوجوية دجال لقولنا بعد جورية تديو نبض واقع لي نقوق ويتقضو تديو نبض النور كوب حيو ونسر إلهي كوا أنا فيها جوينين بعنا لذي هذا waxay diiqan xariis u tahay duul nasteexa ah qarannimo nalkii wada shidaan nabad weeyaan farxad iyo nashaad ay helaan awlaad nabadeed nasiib waxay u yeeshaan cilmiga inay naqaystaan warmaanudeyga gooyay dagaal lagu nabad guuriye dad iyo nabad waa qaaliye noqo kuway teeqdo guuga oo la naawulay haduu nugul waraabsiyo ama uu nafluhu doogsado naqa lagu foofo waxa neefka lagu meelacaan sooda nabadeed naxdin baad ku daaqdaa soodii nudubay ay taale warmaanudeyga gooyay dagaal lagu nabad guuriye dadayow nabad waa qaaliye noqo ku way deeqdo nasab iyo goba kaashatee nolol ku qiimeeyso waa lagu nimcaystaa ifkeen nabad soo hoyso naadiyada ku dhaafiya aduun nabad gala hayso dadayow naara shaydaanka oo nabad daaweeyso oo taladu ha ku naafacdee nabad islaam beexso waa tixda yaray gaaban een runtii way gaaban tahay laakiin way mugweyn tahay een nabada een nabadu waa naruuro waa nolol waa nolosha kama maaranto waa nolosha noloshu number 1 waa waxa la yiri nabad iyo biyo hada weeydan nolosha aha suurta galma way hore waxa la yiri rag dad cadaalad waaya sida cawsha kala yaa kala yaa nabada salalka haya waa cadaalada aha iyo maqaalafada aha dadku haday maqaalafo wax ku qaybsadaan waayaan cadaaladna waayaan nabad ima jirayso ma jirayso waxyaalaha nabada ku cadawa wax kamid ah musuqmaasaqa wax kamid ah beenta wax kamid ah balandarada wax kamida af xumada hadii af xumaan gacantu maba xumaato ma garatay nabadu waa wax aan ku dhisay xitaa waxa nabada kamida in makhluuq aad kula degan aad nabad geliso way waxa la yiri nabada casriga Umar ibn Khadab waraabaha xoolaha cunay way way sababtu ah markay cadaalada tim saamigiisi ba halkiisii ku gaaray day saamigiisi ba gaaray imi ka waxaan xitaa waraabu markuu arko macaadadka ugu dhilaya waa nabad darada inaga tii nabad way ha waa saamigi waa hagaag en hees kala jirtay iduna nabada ka hadlaysa ha heesas maxay tiraahdaa ayaa saqaada waxaa taa kooxdii fanaaniintii hore ee asluubta aan ayaa qaata ayaa qaata waa hagaag shaaca baqayni kale ilaaba laxmiin ayaana laxankeeda la ah bulshay nabad waa beer waa beer waa beer hodan waa barwaaqo ah way waa casuumada boqorkiyo weynaheenu bixiye bixiye badana dad haysto aan garanin biligiyo baraaraha la siiyo intuu baas yabo hosaday aafadu u baaqiyo bixisadu abaabulay baabiisa noqoto bacadiyalka cayl iyo barya iyo ku nool silac way waxaad taxday wey si wanaagsan in ay balahda iyana aynu daawasho wanaagsan daawadayaal Yeah.
عصومت عصومت فقر كيوينه البحير عصومت عصومت فقر كيوينه البحير badana dad haysto aan garan biligiyo barada halasiyo oy oy badana badana dad haysto aan garan biligiyo barada halasiyo High store, I'm got an infinity, but I'm a halasio. Oh, Badana, Badana, that high store, I'm got an infinity, but I'm a halasio. وهجاك مركله كلنتو عن أوان أكسن وبرنامج كي فانكا يسوعان تلفزيون كقرن كا سومالي لان طبعا غيبي هره وحا مرتي وها غيبتنا مرتي وها هل أبورك دادا ير سعيد إبراهيم دول أولو يقانو قري ان غيبك هلا أوكم إذا سوغان تيسا
ayaan jeclahay in aynu sii dhex mushaaxno qaybii hore waxaanu ka soo hadalnay heesihii aad iyo aad iyo suugaanta xagga ticaha qaarkood oo aan jeclahay bal halkaas aynu ka sii ambaqaadayna bal hadda markan waxaan jeclahay gabay baa jirta ama tix baa jirta in la yidhaahdo jarato جيرتو imika de jirata min hadaynu jaratana hadaynu jaratana ha way laakin waqtigi hore waxaanu aan jirnay de jirato way marka laga bilaabo de aabayaashin wixii ka horeeyay way mar aabayaashin bika bilaabatay jaratadu yey waad intii ilbaxnimada dambe la soo galay casriga inagana hadalkeeda ba daade kuwana dhalana de mooy haya kuway si dhalaana haba sheegin haya ma garatay haya laakin waqtigiinu jiratada ahayn waxaynu ahayn dad eeg dunidu waa laba qaybood waa gaacho direct mid way iyo direct gaacho timid way iswiidaan hadeeg way inagu waxaan ahaan jirnay direct marka adduunada bref leeyda saxara leeyda dhulkaasi de gaachada la ahaa haaye waxaan ahaan direct dad xoolo nool iyo wax nool wada haystadeen haaye marka waxaan u nimay gaacho markaan jarato noqonay de way oo baahi ku nool bay noqonay haaye iyagina waxa ahaayeen gaacho waxa yimaadeen direct direk wais weedar waad ma garatay way sheekay yar baan ka horaysinayay waxa la yiri bahalkan la yiraahdo jirqaaga maartay qayliga qayliga haa ayaa wuxuu soo martiyay baa la yiri quraanjo way xilli jiilaal oo dabaan haya wuxuu yiri quraanjoy in aad aruun gaajoonayaa isku waxaan nahay habar xasharaade haa maanta waxay siib ku haya oo isku bax bay nahay way debna quraanka deeyo duqeydeedii ba shirto waxa la yiri waxa odayga weynaa jirqaade haa ayaa ino martiya way de khabaradii ba loo soo diray waatay waxay ku dhahdeen jirqaayo xilligi wax la keydsanayay wax la dhiganayay maxaad qabanaysay way wuxuu riwaan heesi jiray waa ka jeereereereeq buu raabta barwaaqada xilliga barwaaqada intay aamusan qosleen ay dhahan dahaday ma kana chaasun dad heestay haddii heesi jirtay ibi kana chaas tay ma kana chaasun bay dhahay way ya waatay oo wax kale ku banaani haa ma jiro waatay imika caalamku inay leeydi imika dad chaasun bay leeyin xilliga wax la keydsanayay wax la tabcanayay wax la ilaashinayay dewaanu heesayna macal socon weyn hadlayna soomaaliyeed oo hadlayna haye oo anagu ummadii adduunka tara balkaan ahayn haye hadaan leenaa deemi kana adduunka chaaska ku soo buun wey ma garatay marka waxa ay wax dhigo marka hore ujeedadu waxa ka dhigan tahay hadii oran lahaa ninka jirqa odayga jirqa de daad baa iga qaaday waa la dhacay waxa aad oran lahaa macnuun bay noqon waxa laanaa hin laadi laakiin wuxuu ruwaan hadlay dewaan heesii buur on heesii marka inaan ta taasiin taaganahayo de adduunka imi ku xalin leeyin de chaaska baa idin haray way imi kana iska ayara way waxaan ku soo hal qabsaday in la yiraahdo maxamed xuseen qaalib maxamed wadani oon aad saaxiib u nahay waa ninki jilaag ahaa ay jilaag ahaa si wanaagsan in aad aan saaxiibi aad iyo aad u nahay wey aad isku dheereeydeen isku dheerahay wey waan ku soo hal qabsaday waad markaa waxay oranaysaa saatixdu chana gala jinsiga qaaliba oo jalahayo heedhe kaska jooga jiida horaan kugu jecelaystaay taladaynu jixjixayna waa mid jiritaani taariikhaha jactade waa inaga jiilka sugayaan bal jeedaali nolosheenu way kala jeedhay umadni mana jiiftaantayo waa la jalayaay labadaba jugtii gaadhe baa jabisay feeraay jirka madaxu doogaa ma leedo jeer la sare eele jahwareerka waagani dhacdu yahay jawaabteede jiitintayda soo raac war baan kugu jalaqsiine bakiin jananka joogaa markuu jiirka dabanayay waxiligan ka warshaygana ama jeesadka doofaarradu yurubtu jiidaysay ee gaajo jinac loo dubtay jucca lala liitay jabadkeenu qani buu ahaa loo jamiray maaleh jaawada irmaan iyo geel waa jawhariye luule jabdhanka iyo karuurka ku jiray jaarka iyo dhiile jiqda kaynta jeeraar bannaan dooga jalaqleeyey looda oo jidhaan buuxsantiiyo baadka jabinaysa oo dibigu sidii joofla ardinahyada jiiday jeenyagaabka adhig oo batoo jiid kasta caddeeyey ayaa jalahayo noo ahaa jel iyo kayd yaalle jeeskii lagu mannaystaan ahayn jirato xoolaade markii uu dadkiisii jabo jiiro kala raacay ee ay jamashadii leexatu aasmay toban joogay ugaar jaadba jaadiyo dhulkii shay kastaba joogay
وشغلة دا أمسكلية جهة قبة داسي شباقية أدين تيد اللواء وشفاء هايدي شركي سير مويدية قوغي جوجين جيري دانكو وشباقية راشو حيي روب شرطالاه شردة قويه كومو انكودة شبادة دي هودي دايرتي شمع ضرورية لهاي شرار هلاعايا إيا كرنتي ويشي ستو شلال باهاري هدان شيد بكو قيدا هكو دعين شباي ما يادان ديقاها تشليل كي يددكي شهورة دا هايستي سيداي شران شرطي وقرد عين شانتي سعونيسي مركا آن شلي عاقل بكو شليل عوضاي دوارد شريفي ربان إني شيدين تاني شوان عيربا لو قرول الله شرماداي شيدا وود حال سو شيرين شبادكي سو يالكا هدي اي شحاستان هدها نعب ما شيرين معلوشو كوي اشرتي شلي شلاداي كما شلبو تيين انتي شروغا بوداني شو مكروس ليال ناحي ايه شمالدو بوحا آقا ماها شيغ داسو بقوه وقو شيرا ويلكا شاندي سليد ديه بريادا كما شعلاديني انت اي شاندا داديان كما شعيرتيني شلع سنتو دمول ليليادين شحن شحلاوية شاني سيو قد بالاقه هلا لما شرايستيني باهيدونو مچوكتين هدي تعبو شايستاني لولكو داني معادو تشيفتا باي شقيلا حاييني بوريهي نمار باكو شيرا شوغني كي قوده بدن شاهن ويل نيلو كو فلان كي تشلاب ربي هدي اي تشولها بينا لا تشعيما قادين هلور كاد هدي لسوبحي لهاي تشعيما قادين اقوان تودي باي تشلب حنين كنا تشوفيهيني كل كمعالن شاهي لكو هلو ووكو تشبيهي وحو قاد تشوبا عقلقي كو تشد بحن لاي كراشدة تشربيني واحد براتي تشاد باسي كل كي نولوشي تشيرية تبعيه تشوفك بحي ويدي اي اوباد كي تشانقوين تبين تشيل كرد حالكي سيدي وحرات شلو لولو لي تشاقعي لهديني دوغا تشبيه اوطي اركين لانا تشبوديني وكوا تشبيه اللي بيه تشانك سحراغا بدا تشولي ما تيدا تشوقتي لي تشيري دادا ارك شرا يديه دلكا تشوقتي دا تشوهاني سبيق يالا ايا ميتكا تشيسان بوا تشيسا ديقو يالا شي حدو مي تشاندية نار محوبا كولا تشار نقوني كوا تشيقا دلو اي بيه يكا غربها تشوقا تاقو قودا ماركي كوشري ترغ وحي تشيفي خيرات تشيري يمان لبي يقلي تشيتيني ديقا الى هاي بحيو كوا وقالساني واكو قفك لسور رعيب هده خيرات كوشيرك يا مسكحدين يحوق جينو كوشيره دي ولا قفا يديستو عالم عالله بلغست خيرات تشيري يمان لبي يقلي تشيتيني كل كي تشيني يتشي انكو بلرقين دونو وحي تشوغي تشار مالكونا هدو صور لكتو سو تشبا يدي تشيرا وحو الدوفو ومربو هلا تشواب تيدي تشيها قدبكو واروي ما هاتش دي عيل جيني inaan dibadda lagu jeel baxayn dibin jab mooyaane waaya arag jirada soo arko jo kara garan leh intaan cudurro juudaan lahayd jeelal idin leeynin ama intaan cudurro juulaan lahayd jeelal idin leeynin ama araga duulan jeclayn jalamsan dhuuxaaga qalbigiina soo joojiyo dibigu soo jooga jawigiina aamina waa sidoo kugu jira khayr waa si wanaagsan in maansa kalaan doonaya bal hadda iyana inaynu tacal kala ka eegno in dagar caashiq baa leeyahay ha in عاشق يبدأ جروبي. هاو دجروبي. مركم حي. كيس بوقا. هواي هواي. تحت روح حي كتمي. ها. صباح صباح يلا كمل. ها. قاس في ليلة الله بدي يكون يو. تطبدي إني مرها حي. هواي. أيا أنا جو صلاة هرسوك عي. وبرجع وحنا شقين شري مال هلاي هرجي صور حيو في لانت اللورين شري يو. هواي. أيا شغالة هي دي كمل ها. هواي. تدري بلا يا رب أنا صباح دي سيو ذا كله شري. هيا. iyadaa iyo aga wada kala hoday dooxaan iska si gurubaysan jirin ayo markaa idinku wada si daanaga gurube aad u dhaaftaan aad u dhaafnaatee waad dibna subax subax ka mid inta la toosiyo lagu garacabay dhaafayno inta soo kacay ay dadkiiga yar jaan horeeyay way dooxa bartankiisa waxaanu mid dadkii si socdo istaagay markay way waan soo gaarisaa ilma yar baa lagu urursan oo dooxa lagu soo tuuray ajeeb oo nool oo dhintay ma yadee oo dhintay oo dhintay waan ilma yar ha oo dhagax si dul yaan si tolo dhagaxaan ma lagu dhuftay ana naftay abaa lagaga sii gooyay kaana baan si way wiis wiiski dilmiyara waan qaadnay saldhig baan u geynay saldhiga qul cadheera haye waan iska dhaafnay ilaa habeenkii bay maskaxdayda erurureys erurureys haye kaaynan baalashay inaan titolo hooyadii naxariista ogeyd lahayd leeyd haddii xashiirkeedu mar dhaadka adinka kula yar dhaco haye ayaan xuquuqdeeda weligeed la gudi karin haye maxaa arxantarada intan la ku kalifay ku kalifay waxa kaloo isweydiyay talood de hadaba ma laga yaabaa ki ka dhalay ha marku de maareen way ha in ay sababtu ta keentay qofkan bini aadmiga ee xuquuqdiisa ee maxaygiisa lahaato loo maxay labadoodu ka yeelayaan eeg hada lawa naftana ee lawa naftana xaqeed lahayd oo nidaamkeeda lahayd way in ayaan day suurti way mirashadii da aniga ay kolba u sawirka horteeda imanay ha ayaan de laba qof waxan ka soo qaaday soo lahan tees jaclaaba markii hore hasa haatee de masiiba ka dhaxdhacday tibadna aabihiina na nagala tag iyana ina yar noqotay xishootay way dibadna iyana ay dilgeysatay waa la isku mashquubaytay waa sawirtay habka wax u dhaceen iyana lagu hortay idii kaansaday de ayadu joogin baa wixii ku sawirmay ha waa qiyaastay waad dibadna tixdana ay ugu dhalatay dhagal caashiq
ما ورا كنا مسيبوين كيبو حيالها هنا هايستا حيالها عقبوين كاس بلايان إن أيدا كم النقي مديهين ووقت جي سير اللانج إيه مشانا هاي أيدا بدو كوك عذبه دوفانو دشرين ها هل كان وحلون شري ميرا لقط تمتي وحبي هيدو حيالها معسدو كان تم كراسة وعي تبنا تحضوا تحيرات شيفتها وعي وعارف إن بديد بكجوي سافيلن واقعد على صور دكافير كأدمجو waxa uu la dhaygaga dhacdayaab abuurto dhugtaad maqashay waa qarax dhaaftay aala turto dhabar aadmi lagu sido dhumuc waxa ka sii weyn badda dhababacay siyo dhulgariirka xilliyadan dalal badan ka dhacay dibta baan u geystay dheegay nagu soo sumay dhii la waagudutana inay dhiliso xubkay dhulkeyntay mooyey dhawaanshiye malaha cuqubada dhacaysa sidii dhibic mahiigan ama ay xadhashii qubay dhulka eelka geliso macsi dheer dhowristeed iyo dhayarsaga in kaaruhu waa wax soo dhibcaaye hadii aan u dhaadhaco dhanbaalada hawraartii waxa dhaliye maansadan dugashada aqoontii ee dheergeeradka dhidhiya jiray dhaca dhameysiyo horba ka soo dhici dhagar caashaqeen iyo dhagxumada u sababtahay waana sabab dhalaan oo dhiban oo insaan oo dhashi hooyo dihatay marna dhumuqday aaba ah dadigiye lab kulantida xinjirtii dhexdooda dhacaanka jirkooda dheef adoon la siinay dhudii ugu sareysay dhaqan horumarkiisa bulshada dhaayaheeda dhaadashana makhluuq ah aadmigan dhameyskay ku dhulimay adduunyada makas dhaayaheedii wax dhukani abaar moog isna ila dhismihii hore uurka hooyo lagu dhigay aan dhaawacmo iyo loo dhitayna naxariis ilmadiisu dhigtay dhumashana ku noola sida gari dhirbaaxada dhufashada haraatida sidkii soo dhameys noqon dhaxsay ugu soo riday boholaha dhaxdoodii dhirtay uga weel dhigay dhoshi aygayo horey shimbiraha wax dhuuqiya haadka ayaa ku dhacay dhabumoy maxaa dhacay horaad dheeda galiyay dambarbu dhursugay dabadaha raxmaaniga caanihi ku soo dhacay dhamimay sidii ay yiri dhabi sabir dhabar sabir xambaaro wiya dhufsaday xasheerki haduu dhaadka kala dhaco naxdiintiisa dheeliga xuquuqdiisu dheereed walqashiisa dhacantay maxaa looga magac dhigay ruuxna dhuuxyadiisa nafka dheegan xididada ciirsilay intuu dhiga kama sibir dhaqaaqine waa maxay dhaleecada kalifaada dhalisay dhadhabkiya jacleysiga waalid duunta gelin jiray dhaleecada ka reebi jiray si halka uga dheelmaday dhalintuna rag iyo dumar la salaalaqtumatee dhadigiya laboodkii ima dhaliisha leh dhagar caashaqiyaa galay dhimashana waa aaba ah dhan kastaba ha noqotee dharaartay qiyaamadu dhalan rugata ciidee quraxaan dhacaynin dhekadiina sulan tahay nafluhuna dhammaantii meel aan dhir iyo buur dhar iyo hoyl ahayn ay dhumashada mamnuucu tahay dhab u taagan yihiin oo qalimada wax dhigaya dhowris ee mooye dhacsan yihiin awooduhu qofkan maanta dhacaya dhekadaadu siilan yahay kugu dhimayo kaa dhimay kugu dheer cadaabina waagag guray halaabuur guray aad baad umaadsan tahay barnaamijkii fanka iyo suugaanta ee telefishinka qaranka ayaynu weli dhex mushaaxaynaa intaynaan suugaanta xagga gabayada ka bixin silsilad baa jirtay taxana ahayd dad doorina ka qayb galeen garnaqsi adaa bilaabay garnaqsi baa loon jiray maxay ku saabsanayd waxaa loon jiray garnaqsi yaa lala garnaqsanayay dee qaadka qaadka la cuno qaadka la cuno waaye wuxuu dee dareen buu kaasina ku yimido aniga naftayda horta ka bilowday waaye hase ahaatee aniga naftayda maahe waa qarankeena iyo qaadka marka dambe naftaadu waa dhaafo dhibtu waa dhib qof waa dhib qof dhib qoys dhib qoys dhib qabiil iyo dhib qaran afarta dhibood ayna haysta shaygu markuu dhib qaran noqdo dee waxa weeye waa wax aad u masiibo ah dhibta qof dee waa la xidhaa duu qofku waxaado hadduu wax waa la qaban karaa waa la qaban karaa dhib qoysna dee aabaha mas-uulka aba ka hadla waa la maarayn karaa dhib qabiil xataa caaqilkee suldaanka la hadla sheekadu marka dhib qaran noqoto waxay noqotaa wax dee aan faraha ka baxday magaranaysa markaad waa dhibaatooyinka qaadku dalkeena ku hayo waay hase ahaatee qof laguma soo qaadan karo ma garatay waay ma cunta iyo ma cuntid waxa ka weyn war muxuu ina yeela sideen uga baxnaa waay yaade ha anigu qaadka waan cunaa waay haddana waan necba waan ka gabyaa sax laakiin dad badan ba waxa ay aad uga yaabaan war qaadka haddaad in cunto maxaad uga gabayday bay dhahaan haddaa miyaad taageeraaban kuni way qarankeeni oo dhan buu masiibo ku yahay way qaadku wuxuu leeyahay baa layidhi hurdaay hama maloole hadal munaafaq hindisa nin waalan xamuun qorqode hiirtaanyo madluun hamaasi aryureed iyo hayla cayreed way wuxuu leeyahay hurdaayo hadii shilaygii iyaga waxa laga tilmaamaa xawayaanka ilya dhanka socda dhanna ka soo jeeda ama maalintii oo dhanna meelaha laamadooda habeen oo dhan naciya oo kaahaya ehelo murqaankuna waa sidaas mar waxaad ku qabanaysaa armiyaad seexatay mise maad seexan way tiiba murun kaa gelaya aya murun kaa gelaya way ama dee maalintii intaan qaadka dadku waa la wada laamadoodsan way
wuxuu leeyahay ma maloliyo qofku meel aanu wuxuu ku jiraa gabadha aanu qabin iyo meel uu buhablaayay shaakeen biyakeen heesero macaan gali ma garatay ayuu baa daba fadhiyaatay meel kale uu sii tilmaamay marka gabaygan dad intaleg baa silsiladan ka qayb galay waxa ka qayb galay 14 afriton qof ka qayb galay aba bilaabay aniga bilaabay aniga iyo qaadka wada hadalnay way bilowgiisiina wax naftada ka bilaabmay ka bilaamo deeqaadki baan isla garnaqsano habeenkii sida dubaabka isaga soconay iga dabeeymi way arbal kaab uu aan wada hadalnay way ma garatay inaan deeqa cabanayo wax ka qorqoray buu maqlay haye deedna ana wal ku way true guns aasanay bal gara way waan kala bixi weyn haye arbacid ma kala saartayno geebur ragina kala saarayeen wana kala raaceen idil kala safteen wayna kala safteen waad marka taxdii baan ku soo dhawaada somaha ha garnaqsi adduunyadan garaanta ay galab carrowga ah waxa gelin ba soo maray mahadhooyin gaar oo taariikhdan guunka guudkeeda fanatay gaariyo ayaamahan waxa gadatay maankay allah yarahmo u dhintay allah yarahmo ha marka uu noolaa taxdanay way wa maxamed haashim ka gaariyo ayaamahan waxa gadatay maankay naftan geedi socodkii noloshuba ku gaarnayd gudub uga talowday gaadaaga sheeydaan gadaal uga dhawaaqay guracana ka baratay gadi ay xanoqotee girisihi iyo diirtii geedaha la xagatay dhulka guricas jiilal xooluhu ku golan golay gacayriya naqdoontay garbaduubka ugu xiran goobaha dunuubtee gooran fadhibo ool gidaarada fuqweyne ka badhgabadhay haysiya falaasadaha gaarka ah kollegaanka nololeed nibagadu ku joogaba nafa galabsigeeda guulo soo hordhigaya xalay galin dhaxaadkii anigoo golceebeed ganayo ka soo raray oo guudkeeni darmadan leegi galgalan jiray hurdo gaadhi ma ayay hadba gargaru jiifsiga anigoo garaadkay gorfaynaayo gocashada waxaan igu gabaanaday goobahan waxyeelada waxa gaantii socod iyo guuro igu soo galay qaadkii od gugumiyo guumays ciroobiyo geysoola moodo gafuurkiisu dudayo raadkayga soo guray gaar aan oo jiifu guudkayga taabtay wuxuu gooni ii yidhi gurayow sidii gaban isagoon gu weyneen waalidkii la gowracay ama galab colaadeed gaban madigii laga dilay waad guud madowdo sidii aan laganay baad ii soo gurxamaysaa sidii gacan ku dhigilaad isheygu gubaysaa aniguna guhaadiya ka fanka tirsanaya gaban gaabso oo toos gogashanaya inoo fidi aan gofayna xaji ana calagaliiliya ciil ugu garooriya murugad iyo goobaan go'aan la hawanaayay goma ay uguma ognayn nin ragana kulay gulf gundihiisa weeye gaadada ula sara kacay guurahan isoo galay gini layga qaadiya dhacna waan gucanayaa uguntada garnaqsiga gogashana uu kala furay adigaa gudaayay soo gabi dhacbaan idhi isna gurxankiisii golokan warkiisoo garaad laaway igu yidhi ma ogtahay gasiin iyo geedsan aan la gubin iyo galladayba bixiyo horta inaan gobsoorahay ana erag wax iga soo galay sida maartay ugartiya maasha allado kale ayuu xaggii maasha allada iga soo golo wuxuu war miyaanad ogeyn dee waxaan sida xutalo ana ugartanka istaagay ana erag gaashaansiga wagar wagarka boodsaday doodana ku gudo galay galashada la ciiftay gasiin aad ku moodee maadaaga jacayriyo geedsankii galleyd iyo garo subag la noqon kara maadiga gobsooro gowskeeda geli kara nafaan geeyin gadaafada maxaad ugu gafaysaa geedkii jaadahayo wuxuu yidhi galgalashada gaban yahow daciifkii gudcur baad gudaysaa geeyigan aad ku nooshahay gidigii rag iyo dumar gabalkii u dhacay iyo waagii guduutaba gago wuxuu tuban yahay gargaarkayga caanka ah goortaan ka maqanahay goboladu ma fiicno dalka gebi ahaantii geeri baa ku jifto farxadi way ka goran tahay galabtaani maadana sidii guurta madaxeed ee magaraada iyo boqor gaadhigan ku suganay wada garab guculeeyaan garbasiman mashxaradu iyo gamcaha furan iyo sacabkuna galbiskayga weeyaan gaarna waxaan u leeyahay durbaanada gariiriya galeyrka iyo siidhiga gurxanka iyo dhawaaqa leh gurayow haddaadudi gacalkayga kuwaa badan waxaan idhi ku garashada geed yahow galbeed iyo guri xaasidiyaaliyi gebi dadar ka soo go-ay geedka laysku fala iyo qataar guurayaad oo fururisa garaadkaad galaba darisu noqoto gob inaad ka dheer tahay gaadiid ku qaadaa nabad lama gugurtay gabgab iyo waxyeelu la soo gabargurdeeya gob inaad ka dheer tahay gabanada ku iibshiyay ooriyihii ku goda galay qaylo gowrac marsiya samada garaacdo girbuuji ulahay cara ay ku gaartay qaaldeediya jaallaha adeer wajigooda goob inaad ka dheertahay hanti gurashadeed iyo danyar ganagoeed iyo galbis lacaga mooye geyigaad igaga timi khayraad ma geysto aan facayga ma soo galo naafaysa gobolana gocmadii dhaqaalaha miyigana gumaado waadigan gelgelinta iyo geliyada darxumada iyo gagadhagaritaaliya geeriyaad ka wada dhigay geedu barashadaadii godob aana reybtiyo gubashaan ka tarasaday gadashadu sabab tahay geedu barashadaadii gaashaanqaad habaabiyo shabad guudka dabato iyadoo gashaantii xishoodkii ka guuriyo hooyo guriga diidiya dadku golofka caydhiyo goblan buu ka tarasaday gadashadu sabab tahay geed yahow daraadaa gabgab xaajo noqoto naxali gunudo mooye galcadaba miyu tala go-aankeeda dhiibaa ragii geela dhaqan jiray sukan adiga kuu go-ay gaarkanaga wareej u rabi gacalka kaa qabay geedkiisa alabi geli maayo hadalo runta kama gabanayo god markaan ka saaraba gabowd waayi maaye gurayow haddana yiri waxaa tahay gardiida inaan ahay gargaaraha dadba wada gurneeya garab siiya aadmiga caawa waxay garan layd inta gadashadayd iyo taqaan ganacsigayga gambadayda maashay daalahan gandoodii aanu ibshi garandah gurayow haddana yiri waxaa tahay gardiida hadday golaha joogan caawa waxa ku inta ay gadoodaan caawa waxa ku geli layd wajeef kugu gambiyi layd askaxaaga guri layd intaan gaari ubadkeed guri ugu masruufiya intaan gaban gadaada igu gaafa suuqiyo goolaha miyiga joogiyo quran u saboolka noloshiisa ku guntanay ana ero ku ganashada kala gaabin maaye waxaan idhi gumeeyo inaad tahay godoonshaha guul ooma geliya golongoliyo aadmiga caawa waxa ku garan layd
geeyga culimadan geed uu ka wacdiyeysiyo waayo aragtiniyo guba goorba waxaad samaysaba goobjoog ku ahaayo inta aanad gacantiyo gooskooda gelin ee guudka kaala dirtay gadashadaada wada nacab waxaan idu gumeeyay haday golaha joogan halku isku soo kala intay ku guuleen waxaan idu gumeeyay haday golaha joogan inta ay gadoodaan caa wax ku galileed gudme kugu jirjirileed dalagaaga gubileed inta geesi liiteed qabsinada gufeyseed gaas tari ku beerteed goob xundhiga ku noqotiyo intaad gaban qataarteed garboodobo waashid garaabada ku suxirtay gaafureegta suuqyada ama aad geeyaan ugu gaagixisay guurkeed hadaan guurti qaadiyay xirbeegtu goysay waayil gorada ugu jirin doodu waa magudubto laba gaar soo la baxay kama soo gaaysay gabagabadii wuxuu yiri yar ku soo gaay xanaa sheekadu gundheera isgaroosa weyne talooyaan kala gura ana ugu gunaanaday abwaan garasho dheer iyo gorfan yaqaaniyo qaryaqaan qaryaqaan inoo geey isagii waa google video laana kala qabta wariyaan iyana kala saaray video ilaahay qan tena caraysan bisku kuci way wadnood ku anade ha ana waa man ka jiif ilaati dibadna waa isku butacnay way marka waxaan leenahay horta waa masiibo qarane ilaahay waxa inaga badbaadiya waxaan leeyahay ka cunayo ka aan cuninba bal inta isku mowqif noqono xumaantiisa aan wada aragno wixii si dhinaca la ogaa jira yaa culimadu oranin inta aan cunin ha ka doodo ya ma garta aqoonta iyo oranin in dadkuna iyo oranin ka cunaa ha jiclaado laakiin mid cunaya mid aan cunin bal inuu dhib yahay aan isla garan horta si aanu xalkiisa u helade walaal markaas xal la reeday ya markaas xal la reeyay xalkiisa la helay dadkii inaga taageeray noqonayna de waagaag in waa masiibo loo baahan yahay horta in dhinac loo wada jeesto in waa tahay in guraydol aad dad maadsan tahay in barnaamijkii fanka iyo suugaanta ee telefishinka qaranka Soomaaliland ayaynu ku guda jirnaa waxa jira marka qaad kala soo hadal qaado in arrin kale ama xagga caafimaadka ha noqoto iyo dhakhaatiirta in ama bulshada qaybaheeda kala duwan ha noqoto oo hadii jeer waliba de qaadkuna sabab u noqdo ama hadii jeer balwad ku xidhan ba jirta qaadka oo ah baalka leeyahay sigaarka oo dad farbadanina runtii waxay gelin farbadana laga bixiyo aad iyo aad wali isaga baalka inta aad istiri bal ka hadalo dadka waxyeeladiisa iyo caafimaad ahaan iyo waxyeeladiisa bal dadka u sheeg wali wax ma ka sameysaa ha waad tixba jirta la yiraahdo yana dhagaraha tubaakada dhagaraha tubaakada ayaa la yiraahdaa way ma haday sigaar quree waa tubaako dhan oo tubaako dhan ha ilaa tiicanka ilaa xag kasta tii mid la sandaarsado mid ma garato haye waxa la yiri haye dhagaraha tubaakada anigu waxaan ka sameeyay ray murtiyada horta way nin geedkeeda beeray ayaa kugu soo duulay horta way nin dhexdaada keenay ayaa ku shirqoolay waa ganacsadihii way nin ku baray ayaa ku toogtay way dharaartaad baratana wuu ku dileeba dhagaraha tubaakadu waxa weeye waa dhimasho aan xad lahayn way waa dagaalaan dharaar qura lahayn way waa rasaasaan dhawaaq lahayn way ma garatay waxa la yidhi nin ridqay ee soomaalida horeneed dadkeenu yidhaahdeen oo sandaarsaday hindiso waa lagu hubaa in dhalaana uu halis nin shiday oo markii sigaarka tahay ama badeecadda ah qufac waa lagu hubaa qaaxana uu halis way ma garatay nin caan ka dhigay huure waa lagu hubaa hanaq gooyana waa halis baa leeyahay ya way waa dee sigaarkii waa nin kalena wuxuu yiri in wuxuu yiri dhaga wuxuu yiri buuriga oo ma tala mooday waa waxaad u nuugtay buuri oo ma tala mooday waa waxaad u nuugtay afacadarna waxaad dib ugu soo afuftay buuri ya waa qofkii markan uu nuugay waxa iska soo celiyay haa waa tahay bahalku waa waxa weeye dee isagu sidiisa waa dilba way ninkii soo sameeyey baa ku yidhi waar waad ku dhibanaysaa iska dah dusha way kaga qorantay baakadada sigaar nacasnimo tii ugu xumayd bay noqotay wax ninkii soo sameeyey kaaga digay oo aad isticmaashay dee tubaakadu waxay halis ku tahay caafimaad waar waxaas waa miina baa lagu yidhi deedna waad isku dhuqaraysaa adaa istilay way dee aakhirana qofka istila dee kiis bay ku tiray ma garatay way siyaabaha dee uu nafta iyo jismiga wuxuu yeelayna marka ay culimadu ka hadlayso ee dhakhaatiirtu ka hadlayso dadka inooga sii xeesha dheeri dee waxa weeye waa wax dee masiibo qaran weyn way ma garatay way maxaad ka tirtay markaa waxaan idhi tixdan waxaan ka sameeyey horta aniga dareenku wuxuu igu dhashay anoo sigaarka caba ayaan nin baan la shaqeeyey mayd mayrayan way oo nin dhintay ma garatay way dabeedna aagii leelacas
وحقبصتي هاش هاش تري يوكر واي مركزان سيري طلو والشيخ خامر كله في طيبان نيدة واي كيري واي شيخون بايقولي بحا قرأي ماد قررسا ماي سيجاري عبوها بيقولنكو ميتكو يلا لقدي أنو سيدي بانكو داي ما قررت واي إن هذا ولي بنا ولي بوناك سنو صاحب الصلاة دانو دوحا إلا هاي دهوغا مالية له إن مركا داري كان ويس ويسكيان كاقاضي أنو قوانكو تشوشي واي تحداس ما نتحس يقول للات نينش معالا ليلاغن صاحبها هاين أو بركي قدن بيسة شايناي مكو مغنا أو فرصانا دقا عانتك سوي برني إيه برني مشي يوحكا لي أيا أو بريقا قرا قرا تدكن فرطة في عانا هاي أيا تحدا يدو أربان ليو يقا قرعاو حباي هاي واي تحدي وانا قيتش معالا لبضا يدي في كل مكان وقادر لكني أيكا ألكو منتح واي لاراروغو واقيا هبين ديل متكيسة بدا عدا دوني دان تاليه waye hanis dhalan rugaysay oo dhugashadiisii fikir dhalashadiisii murtii dhaadigeedaba isku dheelitirihii suugaar ila dhaqqaado u dhamo boobahayga u dhanbaal culus jimcaal u dhacday yaab leego ho dhila qaran ku moogihay dhagar iyo waxyeelaha fidma dhidibka goysay masiibadan dhaxtaalka ee qof ku dhabanahaysta qofna kobac dhaqaalaha dheef ku raadintiisa qofna dheesha xilliyada makas dhaayeed iyo dhalaanimo sadmoodiya dhigiisunka aragya dhasalaalaxshidaya bixisadu u dhiibta dhohanidu cabsiisa qarnigana dhimaadka toobakadu ku dheertahay ayaan dhidhigoodii dhakafaar ku daalo waxaan kugu soo dhacay aqoon dhaladabaate garashada intii dhiman dhismeenteeda taageer dhobadeeda soo qoo dharqo xigsiin kici dhigistana farshaxnimo aadan qali ku dhimin dhabadeeda qaatsi baliga qorbaan intii aadan baalkana xariif ku ahaay isna soo dhurbuuri waxaan ila dhaleecadu dhowr bari dheerad bulshada dhaxteelo haday aray wax dheeyi karo hadal dhaqanka sax karo dhaqdhaqaaq aqoontii iyo waaya araga dhididi iyo xaqiiqadu dhif sheegto culimada dhawaaqda ee way dhagan nuglaantii wuxuu yiri dhab weeyaan saaxib wuxuu yiri dhab weeyaan dhanbaalku iyo fariintii ma garta la dhigato dhamo qaad ku ka helay ma ku wayno dhabamana dhabi kale la soo baxay ma colaynu dhaafno dhabar jibinayaa imi caawana maxaa dhacay wacyigana halkii dhabacidun baa dhaxlaysay balwar nooga dhagacsi wuxuu niyo maqalmakii qaadkeed ku haysteen ba kaa gar helay way amayna masiibadu ba kasi darantay hay waxaan dhidhigi iri sida dhayda caanaha sagaradan la dhamayay dhalinteenu maalmaha sigaarkan ay dhudiisay dhaashi kala hanbaystaan moogtahay dhungooyey dhuxul dambe suwaniyo inuu yahay dhimbil daba lagu hubo dhunkaal suna sambabada dhaxdoodii dhaawac galisa feeraha waabayda ku dhaxdaraha dhismeedka dhigiyo dhuume halbowlaha dhayl sababo cudurrada dawadoodu dheertahay wuxuu yiri dhab weeyaan sida loogu dhabarjabay dhalinteenu waa taa dhaban ruug cadaalahe dhagtan buuri moogtahay aad un baa dhibsanaya in dhaqaale laga dayay waxaan dhidhigi iri sidii dhimanay doqontii xarig dhudhumadeed xeer dhirka diirinaysay dhuubkii lagu daldeel leesay hatay dhankeedii la dhansiga waxau daran dad u dheelayaayo haddaa dhiidhi leedin dhagar qabi sameeya dheega kuugu soo qoray in tubaaka dhaameej caafimaadka dhiba tahay ruuxu dhowrsan waayana inay kuwa arka dhiga tahay hadday nolol ku dhaqan yihin waxay saaka dhihidii waanadu u dhici layd intii leebka dhimashada dharaar gadatay sagarada mari dhufatay geeriya urka dhigatay cudurrada qabri loola dheelmaday ama dhinacu yaalkaa dheegu uusan qaraya dhiiggiisa laga helay kansar dhuuxyada u degay dhigan tala wadaagniya sida dhaanka ugu horay kama dhigin haliyay dhabi himilada dhankiisa faham dhihita dhowr goor dhugay oo hadana dhuux khataraha la dhaansaday dhigdubaxay faalada jiray dhaca dhambaysii horba ka soo dhacay waa niman ku dhaatay si dhabar garaac tolayna dhibci tusaale dhayal weeye buuri meel dhaqaaliye dhaqtar ku gudaweeyay dheef magaalo joogta waxa dhacarta awgii haraad loogu kala dhacay inta uu dhul hawdiyo dhirta miyiga ugu tagay eesil wax ku dhimashada dhaan dhoolka baadida safrad ugu dhugsiisay surmi oo meel dhiga sakaraadka ugu dhibay ama socodho koolka amargiyadu dhismeen oofta dhowranayay neefsigu dhibtii yahay dhankastoo la eegana dhaawaca qara tubaakadu waa ka mid dhibijiyay shilindiinta dhowrka iyo dhafoorada ku lalatay maqludheeli qoomkani dhaad ciise uu yahay dhagtan qaadan waa markay dhaawac noqotay dad dantu dhagba nuguleysay dhab waxaan u aragnaa maqaar dhamacdu saariya dheehu iyo labeentu dhalankoodii horu raga qof wuxuu u dheer yahay dhan kalena wuxuu yahay dhirta loo adeegsada afrikaan dhagool iyo umiyahan dhanqalaka ah marna dhamac rasaasi waa sawaarikh lala dhaco saldhig dhaqan islaam la suxun waxuu dhammaystaran malaayiin u dhuubtaa sannadiiba u dhulgalay dhammow dunida saddexda inaguna dhankiisiiyo silciyo dhibaatada kama dhowrsanaane subax noolba dhabashada waa ku sii dhowaana.